shaqaalaha dawladda ayaa gudahan ba shaqo tigin magaalada Barbara iyadoo meeradaha ganacsiguna ay xidnaayeen kadib markii 10,000 oo kamida shacabiga reer Barbara ay saaka ku ogsadeen mudaharaad weyn oo la isugu soo baxay xarunta 26ka Juun ee ku taala bartamaha magaalada Barbara mudaharaadkan ayaa daba socday warbixintii ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ingiriiska oo shacabiga reer Soomaaliya gudahan ba ay ka biyeedeen taas oo tilmaamaysay in shaqaalaha dalkaasi Ingiriiska ay ka shaqeeya hay'adaha ajnabiga ah ay ka soo baxaan dalka Soomaaliland iyadoo ku sababaysay amaan darro ku soo socota dalka Soomaaliland haddaba 10,000 ee shacabiga reer Soomaaliland ee reer Berber ah cod dheer ayay saaka ku sheegeen in waddankoodu nabad yahay dalka Britainna waxay ugu baaqeen inuu dib uga noqdo warbixintaasi ka soo baxday hubiyana warbixinta qaldan ee ay ka qaateen dalka Soomaaliland oo isagu hore uga mid ahaan jiray waddamadii qaaradda Afrika ee dalkaasi gumaystay Ingiriiska xorriyadooda ka qaatay 1966-kii Juun shacabigan ayaa waxa kale oo ay ku tilmaameen siyaasadda Ingiriiska ee waqtigan mid qurorad madow ku jirta iyagoo sheegay in shacabiga reer Soomaaliland ay arkayaan waxa qurordaasi madow ku jira haddaba 10,000 ee saaka iyagoo lulaya calanka Soomaaliland isugu soo baxay xarunta 26ka Juun ee bartamaha magaalada Barbara waxa halkaasi kala hadlay madaxda gobolka Saaxil heer degmo iyo heer gobol waxaanu ka jawaabaynaa haddaanu nahay gobolka saaxiil ama degmadaha reer berbera baaqii ka soo baxay safaaradda maraykanka ee ahayd somalilan nabadgelyo dalka jirta taasu soo beer maaha nabad baa ka jirta 21 sannadood ay somalilan jirta waxay ku nabad waxa ku caalamaashay nabadgelyo halkaa ayay kasii socota mooyaane waxaanu leenahay ingiriis iyo kuweet waxba qarsoda soo baxay oo waxba kama jiraane way kasii soconaysaa waxaan idin leeyahay waa rumaadka jaamacadeenna iskuulladeenna horumarkeenna maynagaa samaysanay mise iyagaa inoo sameeyay nabadgelyada inagaa samaysanay waanaynu jibaynaa waanaynu jiri doonaa ilaa iyo intaa iloona yaalyaan waxaan idin leeyahay waxaa leeyahay dowladda ingiriiska oo ambaa ku diraya hadalka faxiga ee ka soo baxay waxaan leenahay walaalayaal ka noqda miday somalilan geydayna maaha miday haddee beregeley mutaysatayna maaha hadduu cid nabadgelyo iyo cid kala baxaya halka oranaysa waa la garanaya waa soomaaliya waa arkayna waa la ictiraafay halkii walaalaysay ictiraafay nabadgelyada ku taageeraa ee aanu jirnay oo waxaa la arkay nabadgelyo la yidhaahda nabadgelyadi ma jirto maxay taa soo baxaysa mase ujeedada la garan mayno halka waxaa ku soo jira maxaalku waa inaa sagaal mutubiraba ayaa cadeeyay wuxuu ingiriiso waxaa halkaa ka wada ujeedal kale ee waanu garanaynaayo waa soomaaliya midooda miyaanu ka yeela waxaanu maanta halkan isugu soo baxnay oo aynu halkan dareenkeenna ku muujinaynaa inaanu beeneyno oo aynu waxna kaba jiraan ku tilmaamno oo aynu cadayno yar yar weyn in dalkeennu yahay dal ammaan ah waxa laynoo quuri laayahay oo laynoo quuri laayahay in baa laga hayaa waa xanuun bay ii quuri waayeen buu xanuun ayay ii quuri waayeen ama caafimaad bay ii quurayaa nabadgelyuu inoo quuri waaye oo amarku inoo quurayaa ingiriisku inagu ma naqaano umana baahnin waxna kama rabno maanta gobolka saaxil ama hudheelka horteed naga soo jeeda ugu yaraa 20 cadaanaa jooga oo dowladaha caalamka ka socda hudheeladeena mid walba waxa ku jira gobolka saaxil in gaama degmada berbera hudheel walba ka faajinabiyaa ku jira waxaan leenahay ingiriisow adigaa iska hadlay ingiriisow adigaa iska hadlay baanu leenahay waxaanu markaasi ka nahay oo caalamkao dhan markaa tijeedahay inay gaadiidka iska kacaystaan inay iska lugeeyaan inaynu carabi cajab midindhayadii midinda waaweyn iyo midinda buluugaba inu iska yimaado iyadoon cinaha baanida cinaana wadan inu yimaado horta sheega nabadgelyada la yidhaahdo waa shay qaaliya weeye ilaahay baana sheegay meel saraanay ku taallaa magaca ilaahay asmaada ilaahay buu ka mid yahay nabadgelyada mid ka midaa ka mid ah oo aa salaam oo magaca ilaahay wey qur-aankuna wax badan buu ka hadlay nabadgelyada haddaan nabadgelya jirin waxba ma jiraan haddaan nabadgelya jirin waxba socon maayaan
هدانا بتقلي يجرين دلغا ما جرو هدانا بتقلي يجرين اسكول لا ما تيغايو رومانيو شبهدين سي قبضته وطنكا كلاميدا ليش مغالدا ايمنكا وان دليرا هاي فرصه دليرا هالك مركي انمي وحان لينهي وحان تاغيرينا باقي حكومته اي كم جواب تي حكومته كدسي بنتي لا نغا شيغي سيو ربلوي قالوا مسكح لي نغا قبضتي وين بهدلين بين برن بين ابو شغله مركز سن الخميسني وحي نغو يرادين حتى لو يدي كتغنو وبختي صار وا دبانيسا وأي سويدين قالوا حتى نغا تفتا ما غريس نغو تما شيطان نغا حتى قالوا نغا تفتو سومان لان قال لا انت ما نوان كرتا شوف تا كسو بعد دوله بريتنا ولا مودي دوله كور ان وزير عالم روح بلد سو قيل قالوا تي وحان ولينا هاي شوف تا سو حي سو تاي مثل عيسى وان كو هبورين افكا حكومه بريتن وحمل كغد على حقوق الانسان كا وحمل كغد على الكرسور كا وحمل كغد على ان وزير بيش عالم بيوت فحي ده سي ان تيسكا نبر جريف تلسو خير ويهران تهي حالي يبر تبسعتها حنقات كسرنان الان هبت كي داوع اسلها هبت كي داوع اسلها حقام برا لبوها يا حقام برا وانكريسكا حقام برا لبوها يا إلهي سبحانه وتعالى الله يؤتي فضله لمن يشاء قفوا دوره يمشوا دوره إلهي كم عدي سبقيا عدوا دوره أبو اللي بدك اليسيري عدوا دوره أبو حسيري يا إلهي حتى دولة أبو حسين يا شيطان نحلم بادلي شيطان وحلا إلهو نحلم بادلي إلهي نفضل قيسة توجين مايو إنجليس كووحو أفلق أدية بين سوء أبو ليو وشيطو كوتا وشيطو كوتا إنجليس كووحو أفلق أدية بين سوء أبو ليو وشيطو كوتا أو قرار بين القميسي صوصا معها قوشة قوشة الله عليه حلك قوت كي قصارا إلى قتا قروا إيه حتى القميسي الجيزي بحيد ما ريدو قيسي واتي الهير كبورة من خبال قاري وهي مبور قيسي كل عشي أو فقيت كيو طيرتو مريه سبوتاي حتى كي قوتا بحيد ما ريدو قيسي كوي انقلب كي مولي كوي انقعل كي مولي ما كان جرب كوي هاي روكو انت ليتن كيدي هدان قميسي تيدي بعد بانيه دو قيسي